Kusoo dhawaad channelkayga Yasmin waxyaabaha gacmaheeda ku sameyso. Maantana waxaan rabaa inaan idinla wadaago surwaal oo iga soo duq dharka oo oldig aan rabaa inaan kala jaro dhar oo adii surwaal aan u baahnayn oo sheeg aan tuuri rabaan waxaas dhahay ha tuurine amka idea igu soo dhacay marka waxaan rabaa inaan ka dhigto button oo surwaal yar oo ka tasho fabric marka waa kana hadda waa kala jara dhaxdan ka kala jaraya waxa u kala bixinaa laba qayb gadaale iyo qayb hore soo marka dharka waana markii ugu horeysay aan sameeyo marka waxaa rajin inuu si fiican kusoo bixi doono marka waa kala jaraya asaga dhan hadda laba qayb oo noqday waa kala jara marka kala jaro wili laba balac wala laba qayb oo kala noqonaa moogtahay labada qayb oo lagu dayi karaa laakiin dharka maadaama oo fabric ahayn waa jijitama laakiin hal qayb ii fiican inaan ka goosto warkii ku nigu daalin marka qaybta aan rabo bisan goosana soo dharka markaan kor saaro waa isku laaba markaan dharka jaraayo soo laba xab iigu noqdo maadaama kan laba qayb oo isku jira yahay ilaa surwaalka waa laba qayb moogta waa la iskor saaro waa la isku talaa waana markii ugu horeysay aan tijaabinayo waa sameeyay hadda kor baby laakiin qof weyn ma sameynin marka kan waxaan rajeynayaa inuu ii tooso soo waa kala jaraa hadda laba dhinac u baahanaa moogta dhinacna halfkaas uga baahanaa horay dhinacna midka gadaale leen qayb gadaale iyo qayb hore waa surwaalka marka waa kala jarayaa markaan soo kala jaro marka waxaa sameynaa wili haddana waa sii kala goyna markaas isku noqona markaad hadda aad fabrica oo taleysid ma fahantas isku laabma marka ani hadda ma ii noqonayo saas soo wajiitamaya marka isku laabo saas ma u toosayo marka hadda waa soo jaray dhaxda haddana ku soo kala dhuftay marka dhaxda ku soo dhufto waa kana hadda qayb ii noqday qaybta hore waxaan ka soo jaray laastigiga aan ka soo jaray soo laastigiga marka ka soo jirtid wuxuu ku ka saacidaya maxaa la dhahay marka dharka saaraysid aad ku fududaana ma fahamtay kana waan diyaar labadii maro midig qaybta gadaale iyo qaybta hore waa diyaar marka waxaa rabaa inaan idin tusiyo sidaan u saarayo marada baatiga kolay waa baatigeena caadiga xataa in ugu yaraada laga yaabo laba yaar duwa laakiin inta ii noqda arkaa soo marka waa iska tijaabinaya hadda kan hadda ii toosay waxyaabo badan marka ka sameey doona marka xigto laakiin wax walba waa tijaabo duudan wax walba waxa waaye inaad baroobaysa iska fiican waa iska ka toosay mar iska toosay ma fahanteen mar walba ma toosaan laakiin waa muhiim waxa inaad tijaabisid marka hadda waa tijaabinaya waxaan jeclaystay maadaama aanina tijaabinayo idinkana inaad aad wax ka mutaqaana aad ka faa'iidiin kana waa soo jaray labadaas dhinac ma jeedin waxaan ka soo talayaa marka soo talo waxa idin tusinayaa sidoo noqonayo maradina waa kana hadda waa labada dhinac ka soo talay marka kor dhaxdan ka qabanaa ma jeedin dhaxda markaan ka qabto wuxuu noqonayaa surwaal caadi oo toosan waa bas kaliya waxa uu haraa inaan talo meeshaan ka talayaa korkaasaan ka laaba laastiga la gelina waqtiga ileen kor meesha hoosna waa talayaa labada dhinacaan ka talayaa oo ka furan yahay markaas waa surwaalkii oo surwaal caadi baa marka wuxuu u baahan yahay badal hoos la ilwahan ka laabaya wax kasta aan sameyn doono kulay waa arki doontiin waa idin tusi doonaa aadan u fudud haddana waa kana labadaas dhinac idin tusina ma jeedina ka soo tala meeshaas iyo meesha kale oo furan marka hadda waa soo talayaa marka waxaa idin sheegayaa marka hadda aniga aan jarayay oo surwaalka aan gooyay aan kor saarayay waxay ahayd in aan ku darsado inta aan laastiga gelinayo soo iima noqonin marada waxaan rabay inaan ka sameysto sida idinku sheegay fanaanad marka meesha laastiga wax xiriis inay yartaad moodaa laakiin dib ma lahan soo anigu wax oo waxa way aad marka ugu horeysa aad sameynaysid waa caadi hadda wax si ka noqdaan marka laakiin haddii aad rabto inaad baroobaysid marada waxa u sikinaysaa meesha oo lugta oo sikinaysaa goonaysid haaf yar ku darsanaysaa marada oo laastiga ugu talagashid marka ani ma aan sameyn soo marada diiday inay wada qaadato sida idin sheegay fanaanada waa inaan ka sameeyo moogtahay marka idinka saas yeela haddii aad rabtid inaad saas u sameysid oo waa ku darsan kartaa surwaalkan hadda wuu gaaban yahay laakiin aniga waa daartu waa dheeree kartaa daarabtu waa gaabi kartaa hadda waa kana meesha laastiga aan gelinaa laastig wax yar leh aan ka laabay marbi sababta marada igu yar oo marka waan soo talayaa meesha ka soo talaa marka soo talo laastiga aan gelinayaa lastig haddii aan dhaxda marka lastig marka gelisid bas waa kana waxaan laabaya mujiddo lugta waa soo laaba marada loo maraa laabaya waa qaybta lugta hadda
lugtan aan soo talaya hadda marka lugaha soo talo bas waay marka labada lugaa ka talaya waa idin tusinayaa wax walba aan sameyn doono waxaan rajeynayaa inaad videoga aad wax ka faa'iidi doontiin oo haddii aad videoga wax ka faa'iidid waxaan rajeynayaa inaad subscribe saari doontid sida videoyaal badan inaan soo sameeyaan jeclahay sida ay la socotid oo mar walba oo mataqaan marka wax soo geliyo oo kugu soo dhaco hadda fanaanadii weli ii dhiman fanaanada waa iskuma soo sameynin sababta waqti uma helin marka waa idin soo gelinaa in weekend gudihiisa marka waxaan rajey doonaa in ay la socon doontiin wax 2 week ama malin wax soo gelin mashquul iska ahay marka haddana waa kana videogana soo geliyay video kalena waa soo wadaa marka waxaan rajey doonaa inaad subscribe saari doontiin sida u noqotiin mar walba qof igu xiran oo xiiseenayo waxaan soo geliyo so intaasii tuwaaba qofku maaragtay inuu ku dhiiranayo marka wax oo arko qofkii dadka inay ka helaan mataqaana oo wax haday yihiin mar walba waxaan raadiyaa wax dadka ay jecel yihiin ay ka helayaan aan sameeyaa mar walba waxaa fiican dadka ku daawanaya inay wixii aad sameysay wax ay ka helaan noqdeen haddii mataqaana waana muhiim qofka walaalka marka wax sameynayo inaad support tusiin aniga keligay ma dad badanaa jiro oo wax inay idin tusiyaan jecel hadda waa kana laastiga hadda gelinaya bas laastigana waxaa waa dhexdaada lay ku qiyaasanaysaa qasab maahan cabiraad iyo anigana wax kasta waa iska qiyaasaa soo marka waa kaasa laastigaas aan gelinayaa kadib suugaalka isaaba diyaarba waayo marka waxaan rajey doonaa mar walba waxaa fiican qof kasta oo wax idiin soo gudbiyo oo wax wanaagsan ee tahay in mataqaana idinkane waxa kaliya oo aan igu sugayn oo qof kasta oo sugayo maasha Allah waxaa waaye in support oo helo oo dhiirigelin helo adduunkaanid wuxuu ku dhisan yahay waxaa waaye qofka kale qofka inuu dhiirigeliyo mar walba waxaa fiican waxaa naftaada la jeceshaa walaalkaaga inaad la jeclaatid mar walbana aniga waxaan jeclahay inaan sameeyo oo mataqaana idiin faa'iideeyo waa idiin soo gudbi doonaa idinkan waxaa idinka rajey doonaa sida u aragtiin videoyaal badan inaad subscribe saari doontiin oo ila socod doontiin oo wax walba oo waa kana suwaalkii waa kana waa dhameeyay duntan ka jaraya marka dunta ka jarahee waa idin tusinayaa sida ku soo baxay waa ka helay isaga iyo fanaanadiisan sameeyay fanaanadu waa idin soo geli doonaa waa baatiga guriga lagu joogo caadiga ah oo suwaal shaatile aan ka dhigay aad oo comfortable u yahay xiritaankiisu ugu fiican yahay marka waxaan rajeedona adigana inaad tijaabisid haddii harqaanka tihiin daawashadiina waxaan kulmi doonaa videogiisa xigo khayr ayaa idinkaga tagay